dowladda soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay inay ka xun tahay faragelinta siyaasadeed iyo midda amni oo ay sheegtay in dowladda kenya ay ka wado gudaha soomaaliya qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta soomaaliya ayaa lagu sheegay in faragelintaasi aysan u wanaagsanayn xiriirka labada dal iyo shacabka walaalaha ah iyo sidoo kale xal u helidda mushkiladaha gobolka oo ay ka mid tahay la dagaalanka argagixisada xuduudaha labada dal waxaa mas-uul ka ah caasimadaha dalalka waana inay ka wada shaqeeyaan sidii labada shacab ay ugu wada noolaan lahaayeen barwaaqiyo nabad ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta soomaaliya sidoo kale dowladda soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dowladda kenya inaysan u adeegsan ciidamadeeda ka jooga soomaaliya magaca dalada amisom faragelinta arrimaha siyaasadda gudaha iyo qalqalgelinta amniga gudaha ee soomaaliya ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda soomaaliya hadalka ka soo baxay dowladda soomaaliya oo ku aadan faragelinta ay sheegtay inay ka wado dowladda kenya gudaha soomaaliya ayaa wax u imaanaya xilli dowladda soomaaliya ay ciidamo tiro badan u daabulayso qaybo ka mid ah gobolka gedo kuwaasi oo qaarkood gaaray xuduudda labada dal ay ka wadaagaan gobolka gedo xukuumadda soomaaliya ayaa sheegtay in dhammaan heegan la geliyey shaqaalaha caafimaadka ee ku sugan garoomada diyaaradeed ee dalka ku yaala yuunus juran cali ayaa warkaynoo haya shir looga hadlayo sida looga hortagi kara caabuqa coronavirus oo ka dilaacay dalka shiinaha kuna fiday waddamo kale oo caalamka ah ayaa maanta ka dhacay magaalada muqdisho kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka caafimaadka soomaaliya fuusiya abikar nuur wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada maxamed cabdulaahi salaad oomar taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadda maxamed aadan jimcaali koofi iyo mas-uuliyiin kale madaxda ka qayb gasha shirkan ayaa isku raacay inay muhiim tahay in kahortag lagu sameeyo cudurkan inta uusan dalka soo gelin wasiirka wasaaradda caafimaadka soomaaliya fuusiya abikar nuur ayaa sheegtay in dhammaan garoomada dalka shaqaalaha ku sugan heegan la geliyey si looga hortago cudurkan waxaa isu kaaya keenay waa qiyaas kartay welwelka laga qabo cudurradan faafa ugu horeeya hadda welwelka ugu weyna ee coronavirus adduunka ilaa iyo 20 dal ka badan saameeyey dhimashadan ay sii kordhayso ilaahay anaga bata china waxaa u barnaamiyay wasaaradda caafimaadka roolkeeda waa roolka ugu muhiimsan sidii looga hortagi lahaa shaqaalaha sidii loo carbin lahaa qalabka sidii yacni loo siin lahaa dabcan hay-adaha laga kaalmeeyna aadan ugu mahadcelinaynaa keliya ma aha magaalada muqdisho iyo magaalada waxa waa magaalada gobollada meelaha ugu waaweyn ee laga soo galo laga soo dego in kontrol fiican uu jiro ilaahayaa naga haya qadar qadartiisa aad ay ugu weyn tahay sidii loo xakameyn lahaa sidii looga hortegi lahaa aan ugu diyaar garoobi lahayn ma aha howl wasaaradda caafimaadka iyo keliya u taallo iyo immigrationka iyo wasaaradda duulista hawada waa howl u taallo wasaaradda naga sii fara badan in laysugu tago u baahan si aan ugu hortagno dhinaca kale wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada maxamed cabdulaahi salaad oomar oo isna kulankaa ka hadlay ayaa sheegay waan idin mahadcelinayaa dhammaantiin intiina kasoo qayb gashay sida wanaagsan contribution dhegeysiga isugu kaxaydaray waan ka xumahay mar labaad waxaan ka cudurdaarnayaynaa meelaha kasoo guurnay oo halka kasoo guurnay laakiin shirkeeda si wanaagsan ayuu ku dhacay waxaana ilaaha ka baryaynaa inuu ilaaha naga badbaadiyo cudurkaasi innagana maadaama aan dadkii matalno annaga ayaa soomaaliya idil halka ku matalno waxaa la wixii aan samayn karno oo idil aan samaysano waxaa la wixii kale uu jiri karaa inaan goorintaa u dhigno aan hal meel kasoo jeedsano koofi tiimkiisa runtii waxaan aad ugu ammaanayaa shaqada wanaagsan ee airborka ay ka hayaan runtii iyo meelaha kale ee aan soo arkay airborkada kale aan soo arkay dhammaantood hadal waxaan ka codsanaya insha allah tacaala aan idin ka codsanaya tixgelinta qofka marka uu soo dego inuusan contact la sameyn karin dadkii hore u joogay wadanka wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda soomaaliya ayaa shalay garoonka diyaaradaha ee aadan cabdulla cismaan aadan cadde ka bilaabay baaris lagu sameynayo dadka ka soo degaya garoonka cudurka coronavirus ayaa waxa uu saameeyey dalal dhowr ah kuwa oo kale ah maraykanka austreeliya faransa bangaladesh maleysiya iyo waddamo kale talaha ciidanka booliska soomaaliyeed sareeya gaasa cabdi xasan maxamed xijaar ayaa maanta la kulmay wafdi uu hogaaminayo wakiilka qaramada midoobey ee soomaaliya maser james iswam kulanka ay yeesheen labada mas-uul ayaa oo qaatay saacado ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin xoojinta wadashaqeynta ammaanka guud ee dalka si loo badbaadiyo buu yidhi
shacabka Soomaaliyeed Mr. Jeeb Ismaam ayaa bugaadii shaqada adag oo ay hayaan ciidanka booliska Soomaaliyeed lagana doonayo inay ka hortagaan weerarada ay geystaan Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta hubiyay gaadiid dagaal diyaarada ku geysay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dhanka kale madaxweynihii hore ee galmudug Cabdikariim Xuseen Gowleed ayaa dowladda ku eeday inay awooddeeda ciidan ay isugu geysay gobolka Gedo oo ay ka abuureyso halkaasii colaad. Degmada Doolow ee gobolka Gedo wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in garoonka diyaarada ee magaaladaasi ay ka dejisay dowladda Soomaaliya diyaarad sidii sanad hubi gaadiid dagaal isugu jiray kuwa oo lagu talagalay sida la sheegay ciidamada booliska ee maalmo ka hor halkaasii gaaray. Ciidamada ayaa waxay ku sugan yihiin degmooyinka Doolow, Bilad, Xaawiye, Luuq kuwa uu gacan ku haynta magaalooyinkaasi la wareegay goor dambe oo shalay ah. Goob jooga ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa keenan ugu waramay diyaaradda hubka iyo gaadiidka dagaal waday oo halkaasi saaka ka degtay. Diyaarada geesaha diyaarada geesaha wax lagu soo maray ma jiraan. Falaydii ugu horreeyay baa saaka degay, falaydii kalena wiliba soo maya saalad military base wadaa, saalad military base wadaa, hubiya waxay wadaa baabuurti gaashaanna. Dowladda federaalka, ciidanka dowladda federaalka oo wiliba ciidanka haramacad oo ka tagaya degmada Luuq. Hadii uu kulli degmooyinka gobolka uma loo qaybinayaa, waa uu istaraatiijiga ugu badan garoon diyaaradda ka digi karto. Waa degmadaas ugu weyn, ayadaas unbay ka degayaan, ayadaas unbaa kulli markii degmada baad la qaybinayaa. Haa, ciidamo ka tirsan dowladda federaalka oo militariga nabadsoogid iyo booliska leh baa gacanta ku haya. Aad baa loo soo dhaweynayaa gobolka, dadka jooga aad loo soo dhaweynayaan, waana aad baana lagu qaatay in dowladda ay soo gaarto gobolka ay u qaybsanto. Aad baa loo soo dhaweynayaa shacabka ku nool. Alxamdulillaah, nabad baa ka jirta, barwaaqo iyo bashwash baa ka jira, waa colaad iyo wax dhib oo ka jira malahan. Maamulka jooga waa maamul dowladda federaalka hoostaga, ciidamada waa ciidamada federaalka. Dowladda federaalka ay ka amar qaadanayaan wasaaradda gaashaandhiga hoostagaan, ciidamadaasoo dhan waa ciidamada dowladda hoostaga weeye, maamulkooda iyo wasiirka amniga Jubaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa warar ku sheegayaan in isaga iyo ciidankiisa ay ku sugan yihiin xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Geesta kale, madaxweynihii hore ee galmudug Cabdikariim Xuseen Gowleed oo qoraal kooban uu soo saaray ayuu kaga hadlay xaaladda ka taagan haatan gobolka Gedo. Madaxweyne Gowleed ayaa sheegay in ayaan daro ay tahay ciidamada dowladda ee lagu talagalay in lagula dagaalamo Al-Shabaab loo adeegsanayo guluf culadeed oo ay ka wada dowladda gobolka Gedo si loogu wiiqiyo, buu yiri awoodda maamulka Jubaland. Run ahaantii ma ahayn xaaladda ka taagan gobolka Gedo inay abuurto dowladda Soomaaliya, marna lama filayn. Arrinkaasi waxayna abuureysaa colaad iyo iska horkeen bulsho, fursadna siinaysa cadowga Al-Shabaab, ayuu sii raaciyay hadalkiisa madaxweyne Gowleed. Ugu dambeyn, Cabdikariim Xuseen Gowleed, madaxweynihii hore ee maamulka galmudug, ayaa ku baaqay in wax waliba khilaaf ah lagu xaliyo wada hadal iyo deganaan ayna joojisay, buu yiri dowladda Soomaaliya waxa ay ka wado gobolka Gedo. Maamulka degmada Buulabardi ayaa dalbaday in gargaar degdeg ah loo soo gaaro dadka ku nool magaaladaasi oo cudurka shumbiyoodka uu farabaan ku hayo. Cali Cilmislaad ayaa inoo haya warkan. Xilli cudurka shumbiyoodka oo dhibaato badan uu ku hayo deegaanada degmooyinka ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa degmada Buulabardi ee gobolkaasi waxaa laga soo warinayaa in caruur ay ugu geeriyootay cudurka shumbiyoodka. Siyaasiyaha xilka gudoomiyaha ee degmada Buulabardi Liibaan Cabdi Yuusuf ayaa sheegay in isbitaalka guud ee degmadaasi la keenay caruur fara badan oo cudurka uu soo ritay. Afar caruur ah ayaa geeriyootay, halka kuwa kalena ay leel daran yihiin cudurka shumbiyoodka. Sida uu sheegayo Liibaan Cabdi Yuusuf oo ah siyaasiyaha xilka gudoomiyaha ee degmada Buulabardi: wallahi billahi magaalada horta xaaladeedu aad iyo aad bay degan tahay. Ilaa iyo waqti xaaladkan magaalada dhexdeeda ma ahayn tuulooyinka ku hareeraysan ayaa xoogo hore dood yar naga soo gaaray. Haddana shalay ilaa intaraad waxaa la soo gaaray caruur ugu yaraan ilaa 7 caruur oo goor tuul laga kala keenay, iyo dad waaweyn 3 ah. Marka sidaas ayay wax u jiraan. Shubanbiyoodna waa hadda gargaar ayaa loo dalbay duwaan la yara meel magaalada ka baxsan ayaa ugu sameynay ilaa iyo 4 caruur ah. Wallaahi taasitoo ilaahay ku xiran waa, laakiin annaga dadaal ayaa muujinaynaa. Awoodda ilaahay iska leh, annagana dadaalkaas ayaa wixii karaanka inaga qaban doona duwaan la yara. Dadkiina hadda meel ayay joogaan, ayaa isku geyn meel cusbitaal leh, shaqadiina way socotaa. Kulley wixii laga qaban karan waa ka qabanay. Wixii kalena ummadda Soomaaliya ay ugu baahanahay qaybaheeda kala duwan, ama hay-adaha samafalka hanoqdaan, ama kuwa local international intaba. Caruur badan ayaa ku geeriyootay magaalada madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne, halkaas oo markii ugu horreeyay uu ka dilaacay cudurka shumbiyoodka, kaas oo maanta dhibaato ku haya dadka ku nool gobolka Hiiraan.
dhigisa warka been wuxuu ka imaanayaa shabakada wararka kulmiye markaan ino eegno qabaaradka dibadda waa waajib ayuu yiri in dib ugu baxaan gobolka Idlib hadii ay ka dhiga adeegan hadalkeena ayna xogaga Suuriya dib ugu baxaan gobolka Idlib Ankara waxay qaadi doontaan talaabo muhiim ah ayuu yiri madaxweynaha Erdogan hadalka madaxweyne Rajab ayaa wuxuu imaanayaa laba maalin kadib markii isaga iyo madaxweynaha Siriya ay isweydaarsadeen gantaalo askarta labada dhinac ay ku dhinteen Erdogan ayaa dawladda Ruushka ugu baaqay